weli ma dhicin intii loo soo qastay dad caruur yar yar ah weliba caruurtaas ay diinta baranayso la laayo kuwi kalena ay meesha soo istaagaan la ama kaaga saas dhahan madaxa gacanta saaran weli ma dhicin waxaanu aragnayna maahan wax la qaadan karana maaha maanta kuwaasi inay maanta magac Soomaalinimo ay ku baxsadaan oo magac qabiil maanta ay ku baxsadaan oo magac ay ku baxsadaan waa ihaana diinteena ku timid waa ihaana diinteena ku timid ma aha inaan tacasufayno ma aha inaan wax kala ka hadlayno waxa ka yaan la bogaysanahay waxa weey diinta Ilaahay iyo dadkii macnaha suqarada aha oo baranahay oo birmageedada aha arintaas arin fiican ma aha dadkii arintaas sameeyayna ma aha diinteena waxa weey dad waxa weey u shaqeeyay ma aha waa dad diinteena burburiyay waa dad dhaqankeena burburiyay waa dad islaamnimadeena burburiyay waa mid dad af majarafad u la tagay diinteena ku aasay sidaas darteed een waxa kale oo aanu had ila xalay ila shari aan la yaabay madaxweynaha Soomaaliya Yuusuf Masuul Soomaaliyeed ahayn Yuusuf madaxweynaha ka ahayn hortiisa lagu dilay dadkii bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah Cabdinuur Axmed Cali Haashi kana mid ah culimada garowe dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed markaa kubaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun walillahi ma aqada walahu ma aada wa kullu shay'in indahu bi ajal musamman een ilaahi ba mahadis kale subhana wa ta'ala walaalayaal maanta waxaan ka soo fadhiistay ila xalay ila shari salaas subax markaan subax ka tukaday xawaayir kadib warka naga soo gaaray deegaanka qorof iyo ka xandhaala dhexdooda in Ilaahay diintiisa subxaana wa ta'aala la weeraray in Ilaahay diintiisa la burburiyay in Ilaahay waxa weeye subxaana wa ta'aala kitaab kalaamkiisa lagu hor yimid in muslimkii lagu xad gudbay in dadnimada iyo dhaqanka Soomaaliya Soomaaliya lagu xad gudbay in waxa weeye bulshada Soomaaliyeed oo dhan dagaabaasaha laga dhigay in bulshada Soomaaliyeed oo dhan maartay diintoodii iyo suuradoodii intaba la xumeeyay in waxa weeye maanta meeshii ugu dambeysay Soomaaliya la soo gaaray in Ilaahay diintiisa subxaana wa ta'aala intii loo tago majarafad loo tago in Allaah markaa waxa weeye la rabo in dagaabaasaha laga dhigay arintaasi waxa weeye muslimka Soomaalida ah iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliya meel kasta ay joogaanba arintaasi way na danqisay ilaa sharci waan dhageysanay waan fiirinay waxa sidaa ay bariin culimada Soomaaliyeed ka hadasho bal inay waxay maamulka meesha ka jira ay ka hadlaan bal inay waxa weeye dadkaas cadawga Ilaahay ah wax laga qabto oo ardada quraanka dhiganaysay laayay oo masaajidka Ilaahay burburiyay oo diinta Ilaahay ku xad gudbay oo islaamkii ku xad gudbay oo wax walba ku xad gudbay dadkaas inay wax laga qabto aan dhageysan baa fiirinayay waxa ay soo baxday inaan waxa weeye Ilaahay aan diintiisa shaqo laga lahayn inaan dhaqanka Soomaaliyeed la xeerineyn inaan waxa weeye dadka aan waxa weeye haddarta aan wax dhimirka Soomaaliyeed u dhintay baa ay soo baxday khaasatan dadka degan oo madaxda meesha ka ahaa kelmadu oo maaratay deegaankaas hoos tagay oo waxa weeye meesha Ilaahay diintiisa looga xadgudbay meeshii la jidadkii joogay oo masaakiintii birmageedada halayay oo caruurtii waxa weeye baabiyay oo waxa weeye diinta Ilaahay ku soo dilay ilaa sharci waxaan sidahayna waa laga hadli doonaa oo waxaan sidahayna dadka hal shaqo hawshaas ka qabo waxba ka qaban doonaan oo waxba laga hadli doonaa oo diinta Ilaahay waa loo heelinaya laakiin Ilaahay quraanka soo wuxuu ku sheegay inay rabaan Ilaahay inuu rabo inuu wax ina gaalada ay rabaan iyo dadka ay rabaan inay diinta Ilaahay waxa weeye inay burburiyaan laakiin Ilaahay waa diiday ilaahay waa diiday arintaas ilaa nuurkiisu uu ka dhameystiray arintan waxa weeye waa xumaan lagu falay oo lagu joor falay diinta ilaahay lagu joor falay laana maxay yeele markii dugsiga quraanka intii la yimid ardaygii dhiganayay oo ama ardaydi dhiganaysay ardaydi la laayo ayagoo la dhahay been laga sheegay qaana qabiil baa loo dilay ama qabiil looba dilin qof weyn baa qof dili jiray waagu hore dhaqanka nusaas u ahaa dadkii waxa dadka ugu baysleen jiray weli ma dhicin taariikhda Soomaaliya xataa qarxi soobe iyo hatta dadka goocada dadka ku leenaya waa muslimka magaalada ku leenaya laascaanood dadkan ba ka dib badan laana waxa way dadkan maqsad bay sameeyeen diintii bay u soo qasteen meeshii diinta Ilaahay ka soo baxaysay bay xabad ku dhufteen iyo masrax ku dhufteen oo dadkii bay laayeen dadka Soomaalida marka waxa laga rabaa maamulka halka joogay Ilaahay inuu sheegay subxaana wa ta'aala quraankiisana waa lagu sheegay waxa lagu sheegay dadka sameeynaayo arla diinta fasaadinaya in la laayo oo la qabto oo wax laga qabto waajib weey nabiguna waa sheegay عليه الصلاة كلكم مسؤولون وكلكم مسؤول عن رعيته قف كستوى مسؤول وحنا مسؤول كيا وحل الرعي تدك ماشا تشوغا واجب كسارا وحي كتهي أسوأ الله كلا حرين قبيل الله فيرين دغن كلا الله فيرين خرط أرين تنوح لها غفتو حالة دان ماشا انك ترتين مدى صدن صنع كنت سنوى سوى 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 سو
weli ma dhicin intiim loo soo qastay dad caruur yar yar oo weli ba caruurtaas ay diinta baranayso la laayo kuwi kalena ay meesha soo istaagaan la ama kaagan saas dhahan madaxa gacanta saaran weli ma dhicin waxaanu aragnayna ma aha wax la qaadan karana ma qof damiir islaamnimo ku jirana maanta wuxuu ka nixi karaa xusuus Ilaahay soo dirjiray ehelkooda markay ka diidan ay diidan ehelkooda ku walaalkood iyo aabahood dhalay naxariis uma gali jirin oo markay diidan ayaga arkaya la halaagi jiray ba hortooda lagu halaagi jiray asoo Ilaahay diintiisa u heelinaya oo Ilaahay diintiisa naxariis ka galeen Nabiga naxariis salaatu wa salaam markii la laayay nimankii ay laayeen saxaabada ahaayo intii caanahay cabeen barki dhargeen markii aad nagu ciidan maqdaba saar waa la soo qabtay banaanka la soo dhigay dadkii waa laga qabtay kuwii saxaabada laayay sufada ahaa laayeen nabiga kaleey salaatu wasalaam bilbu habaareey ciidana waa loo saaray markii dambe gacmaha saxaabada ku halagsadeen maanta kuwaasi inay maanta magac Soomaalinimo ay ku baxsadaan oo magac qabiil maanta ay ku baxsadaan oo magac ay ku baxsadaan waa ihaana diinteena ku timid waa ihaana diinteena ku timid ma aha inaan tacasufayno ma aha inaan wax kala ka hadlayno waxa ka yaan la bogaysanahay waxa weey diinta Ilaahay iyo dadkii macnaha suqarada aha oo baranahay oo birmageedada aha arintaas arin fiican ma aha dadkii arintaas sameeyana ma aha diinteena waxa weey dad waxa weey u shaqeeyay ma aha waa dad diinteena burburiyay waa dad dhaqankeena burburiyay waa dad islaamnimadeena burburiyay waa mid dad af majarafad ula tagay diinteena ku aasay sidaas darteed een waxa kale oo aanu had ila xalay ila shari aan la yaabay madaxweynaha Soomaaliya Yuusuf Masuul Soomaaliyeed ahayn Yuusuf madaxweynaha ka ahayn hortiisa lagu dilay dadkii meesha lagu dilay waa deegaanka uu joogay wuxuu leeyahay shabaab ma xoreynaya waa been waxba kama jiraan wax ka jira ma jiraan shabaab kuwan baa ka daran kuwan diinta Ilaahay si toos ah intay u soo geeyeen faragriyeen bay laayeen kuwan wax ka qabto haduu run sheegayo shabaabku wax weeye shabaabku diin bay sheeganayaan waxa diin ma raadinayaa bay leeyihiin kuwan diinta burburiyeen wax ka qabto haddii runtahay haday sheegayaan runtahay ay shabaab xoreynayaan dadkan baa u baahan la xoreeyo wax u baahan yihiin in laga xoreeyo qabaabi qabyaarada laga xoreeyo oo wax u baahan yihiin in laga xoreeyo dhaqankan xun oo wax u baahan yihiin dadkan in meelo loo furo iyo MC dowla dhaqan cilmi loo sameeyo dhamaantood way wax weeye dhaqanka islaamka waa ku xadgudbeen naftoodina way halaageen laana markuu qofku diinta Ilaahay uu badacdo ku noqdo ta muslimka oo dhamaacdo ku yahay markuu dadkii naftiisa markuu qof islaama dilana de naftiisa uu halaagay marku asagu maartay dhibaato geystana haddii naftiisu markuu uu horeeyay uu horeeyo naftiisu halaagay wey marka waxa horta waxa way dadka in qorshaha uu horeeyo loo sameeyo waxay ahayd in ayaga naftooda la kala badbaadiyo maxaa wax loo sameeyaa maxaa loo xareeyaa xor xor ay hadii xorriyad u baahan yihiin hadii wax u baahan wax laga qabto ama qorf ha joog ama caawad ha joog ama gurceel ha joog ama geed kale ha joog ama gool ilaa ha joog ama cilbuur ha joog dadkan wax u baahan yihiin la heshiisiyo dadkan waxa u baahan yihiin waa ehel ay wada degan in wax laga qabto maalin walba sargaalkii Soomaar soo wadada ma loo galaya maalin walba culimada iyo masaajidada lagu leenaya laakiin maantay meesha ugu dambeysay ugu dambeysay dadkan daba way saraxda waa ka dambadan yihiin waa ka dambadan yihiin waa ka dajaal waa ka dambadan yihiin laana maxaa yeelay waxay ku kaceen wax caadi ah ma aha fasirka hadda maanta sameeyay wax karma culimada Soomaaliyeedna Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yahay ta'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fa ma jazaa'u man dadka diinta qayb ba ka rumaysa qaybna waa miyad iska deenaysa maalinta gudaarka fircoonka waa ka hadlayaan oo maalinta waxa weeye ii sheegay wax yar oo gabdha meel ku boodooday waa ka hadlayaan laakiin markii maanta Ilaahay diintiisa la dhaawacay oo caruurtii maanta la laayay oo masaajidka sheekh maamulka dugsiga quraanka waxa weeye la ihaaneeyay oo wax weeye diintiisa loo ihaaneeyay qabiilkiisu la tacasufayaa maba ka hadli karaba maba ka hadli karo qabiil maxuu ku tali doonaa warmiyaana mudmiyaansa xaq waajib nagu ahayna waxaanu kala iska qaban warmiyaana dad Soomaali ahayn warmiyaana muslim ahayn warmiyaana Ilaahay aqoon warmiyaana barina la su'aali doonin war maxaa maanta qofka muslimka ah oo damir kale oo diintiisa saa loo galayo saa loo ihaanaysanayo madaxweyne sheeganayo isagu joogo aniga arintaas waa la yaabana fariinta diraya waxay tahay qof kasto Soomaaliya Ilaahay ka baqo subxaana wa ta'ala arintaana maanta wax laga qabto yaan loo kala harin gabar la kufsada laga hadli jiray mid baar baa laga hadli jiray laakiin maanta waxay taagan tahay xaaladu meelba meesha ka sii xumayd bay sii maraysaa sida darteed waxaan ugu baaqayaa odayaasha deegaankaas oo nidaam garboodka ugu horeeyo oo suldaamadu ku xigaan oo beeldaajiya oo macnaha ay ku jiraan ii sheega culimadu ku jiraan oo haweenku ku jiraan oo gabdhuhu ku jiraan in maanta nabadeena ku jirta oo dhaqankeena ku jira in loo wada istaago oo dadka la soo qabto oo sharciga la mariyo oo aan loo kareen oo aan qabiil lagu difaacin oo aan naxariis loo gelin oo aan loo soo dhawaan oo aan la ag istaagin oo aan dushooda la tagin dadkaas waxa weeye maanta la soo qabto oo sharciga islaamka la mariyo oo
waxii diinta Islaamka qabta la mariyo oo aan loo naxariisan qofkii arintaas gala oo isiraahdaan qabiil ku difaacaan ho ogaado inuu Ilaahay hortiisana uu wax ka helayn waxa way fidnaan ay si socon doonto wax ka daran ay iman doonaan haday is arinta maanta sameeyin arintaas maanta haday is u wada istaagin si goor iyo waxaan raameeshaan uga hadlo Axmed Goorqoor ma xukunka meeshu joogo isku dhajinaya baba waxa wax way la noqday miyuusan inuu meesha masuul ka yahay sidii ciid bedel miyuusan ogeyn inuu meesha masuul ka yahay kan wasiirka gudaha ka kan la jooga martiga oo ah waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa subhana wa taala dadka madaxda ka ahaydeen way waxa la leeyahay waadi waxa la baabiyay waadintiini waxa lagu xaqbay waa waxa way waadadki waadadkiini waxa wax biyay wax way waa maxmad garato axmaqiina oo Ilaahay Islaamba ka fogaaday waa aan diin lahayn oo balaayay caruurtooda oo shaydaan soo dirsaday waa aan Islaamba shaqo kulahayn way assalaamu alaykum wa rahmatullah